magacaygu waa maxamed ali umar maxamed ali umar ku magac dheer magical moha magical moha wiil soomaaliyeed ku dhashay kuna soo barbaaray dalka kenya okay gaar ahaan gobolka isiolo okay ardayna hay ma sha Allah waxaan bartaa journalism okay saxafi baa tahay ha saxafi banaay ma sha Allah good and huntina mootay waxaan aad ugu faraxsanahay horta af soomaali fiican waad ku hadlaysaa waayo shooga markaan wiil soo fariisayna dhaya waxaad ugu leedahay abdi waxa laga yaabaa af soomaaliga inuu dhigo laakiin you know will ku dhashay kuna soo barbaaray you know that's beautiful ki soomaali congratulations horta and horta aan waxaan ka codsanayaa dhinacyo farsamada and qaar kamida muqaalada uu duubay magical moha in shaashada inoo loo soo saaro aan waxa aan yara dhuxno atore Somali ladies, I hope this finds you well wherever you are. I understand you are the most gorgeous, religious, generous and pious ladies on the planet who are perceived and well known for their good character, moral behavior, generosity and decent dressing code.